أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتاي مع السند kusoo dhawaada warka duurnimada ee aalamiga media fadlan hadaan ugu cusubta subscribe sar kumbeelka furuuda oo warkii ugu dambeeyay waa duurnimada 4 ah xodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah general in dhacde markii aan 300 oo mitir u tagnay guriga uu farmaajo ku noola ayuu ka noqday afgamigi general yusuf maxamed siyaad in dhacde oo kamid ah saraakiishii hoggaaminayay ciidamadii la baxay badbaado qaran ee ka hor yimid muddo kororsigii madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo ayaa sheegay in wax badan oo laga sheegay ciidamadooda ay been noqdeen isla markaasina farmaajo ay ka hortageen in uu dalka afgambi ku qabsado in dhacday oo ka hadlaya xaflad loogu mahadcelinayay xoogagii ka dhiidhiyay muddo kororsiga ayuu sheegay in la lahaa reer hebel ma noqon karaan daacad ee waxay noqon doonaan inay dalka u celiyaan 1991 taasoo uu sheegay inay iminka been noqotay isla markaasina iminka ciidamadii dib loo celiyey wuxuu sheegay inay ka dhabeeyeen inaysan dano gaar ah lahayn ee ahaayeen ciidankii qaranka oo doonayay inay qarannimada ilaaliyaan iyadoo ay hoggaaminayeen midowga musharaxiinta iyo golaha badbaado qaran ayuu yiri jeneraalka annaga oo ah ciidankii badbaado qaran wuxuu wakhtigeenna ku ekaa markii uu madaxweynaha wakhtigiisa dhammaada farmaajo ka soo noqday afgambigii uu rabay dalka inuu ku sameeyo una suurageli waayey markii aan u tagnay gurigii uu ku noolaa wax ka yar 300 oo mitir dantuna ay u run sheegtay uuna ogaaday inuusan cadkan cuni karin ayuu yiri jeneraal yuusuf maxamed siyaad in dhacde oo aan marnaba ka gamban inuu farmaajo si toos u weeraro doorkooda xilligan ayuu sheegay inay hadda ummadda soomaaliyeed u soo celiyeen xuquuqdoodii ayna ka mid yihiin dadka soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee jeneraal in dhacde ayaa rumaysnaa haddii madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday uu ka laaban lahayn muddo kororsiga in ay gudaha filla soomaaliya ugu gali lahaayeen dhinaca kale madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo war ka soo saaray kulan uu la yeeshay safiirka dalkaasi jabuuti u fadhiya soomaaliya safiirka dowladda jabuuti ee soomaaliya aadan xasan aadan ayaa hoygiisa magaalada muqdisho ku booqday madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud safiirka iyo madaxweynihii hore ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo xiriirka soo jireenka ahi ee labada dal wuxuuna xasan sheekh danjire aadan uga mahad celiyay booqashadiisa xasan sheekh maxamuud ayaa boggiisa twitterka ay ku soo qoray sharaf ayay ii ahayd in uu maanta i soo booqdo safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee jabuuti ambassador aadan xasan aadan madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu dowladda jabuuti ku tilmaamay dal ka shaqeeya dib u dhiska soomaaliya waxaan uga mahad celinayaa dadaalada dowladda jabuuti ee dib u dhiska soomaaliya ayuu ku yiri qoraalkiisa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay go'aanka jabuuti ay ku garab taagan tahay walaalahooda soomaaliya isagoo xusay in weligiis uusan isbedeli doonin intaas waxa uu raaciyey in aysan jabuuti la mid ahayn dalal fara badan oo soomaaliya saaxiibo la ah waxa uu sheegay inay jabuuti tahay dal walaalo ah oo soomaaliya garab istaagay wakhtiyo ay xaaladdu aad ugu adkaayeen jabuuti waa walaal iyo saaxiibna garab taagan mar kasta ayuu yiri xasan sheekh maxamuud booqashadan waxay imaanaysaa iyadoo dowladda soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ay ugu yaraan laba jeer ku eedaysay dowladda jabuuti inay xagaldaacinayso soomaaliya sidoo kale xukuumadda madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa horey loogu eedeeyey inay lumisay jabuuti oo dadka soomaaliyeed aysan u aaminsanayn dal keliya daris la ah balse u arkaan walaal u soo hiiliyey xilliyadii adkaa ee qaranka jabku ku dhacay ummadda soomaaliyeed dhinaca kale maamulka puntland oo gebi ahaanba mamnuucday dadka ka imaanaya dalkaasi hindiya wasiirka wasaaradda caafimaadka puntland dr jaamac faarax xasan oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka jirta waddanka hindiya ee xanuunka caabuqa 19 waxa uuna sheegay in waddankaasi uu ka jiro xaalad nooc cusub oo halis ah isla markaasina dadka ka imaanaya loo baahan yahay in laga xakameeyo soomaaliya haddaba annagoo ilaalinayna badqabka muwaadiniinteyna waxaan joojinay dadka ka imaanaya waddankaasi waxaana ka codsanaynaa inay sii joogaan inta xaaladdu isbeddelayso haddii ay dhacdo in qof uu yimaado waxaan diyaarinay inaan gelinno 2 toddobaad oo karantiil ahay si loo hubiyo inuu caafimaad qabo in dad xanuunka qaba ay dalka yimaadaan maadaama dalkaasi hindiya iminka uu xasuuq ba'an u geysanayo xanuunka caabuqa 19 wasiirka wasaaradda ayaa sidoo kale bulshada la wadaagay in bishan dhammaadkeeda la bilaabi doono wejigii 2aad ee tallaalka caabuqa 19 kan 2aad ayaa waxaa la siin doonaa
dadkii hore u qaatay kii koobaad halka dadka aan kii hore qaadana loo sheegayo in wali tallaalku diyaar ku yahay xarumaha caafimaadka ee degmada ama gobolka aad joogtid ayuu yiri wasiirka si kastaba ha ahaatee dalkaasi hindiya ayaa iminka waxa uu yahay dalka adduunka ugu daran caabuqa 19 dadkii halkaasi ku baqtinayay si loo gubo ayaa la leeyahay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya iyo fadeexad 35 milyan ayay xayireen 3 wasiir oo saaxiibo dhow laha madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo 3 wasiir iyo farmaajo ayaa sabab u ah in 35 milyan oo dollar ay maanta ku maqan tahay xaggooda madaxweynihii hore hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa kashifay dhaqaale ay beesha caalamka ugu talagashay fatahaadaha inay xayireen wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta oo saaxiibo dhow laha madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo kadib markii ay ka sii dartay xaaladda fatahaadaha ee magaalada jowhar ayuu madaxweynihii hore ee hirshabeelle caddeeyey inay tahay wax laga xumaado in lacago malaayiin dollar ahi ay ku deeqeen dalal kala duwan inay xayireen 3 wasaaradood oo xukuumadda ka mid ahay waa nasiib darro in lacag ka badan 35 milyan oo dollar oo ay arrimaha daadadka webiyada shabeelle oo keliya ugu deeqeen italiya sweden midowga yurub iyo bankiga adduunka waayo dooxada shabeelle oo keliya ay xayireen wasaaradaha federaalka ee maaliyadda qorsheynta iyo beeraha ayuu fariintiisa ku yidhi mudane maxamed cabdi waare oo ceeb iyo folxumo ku tilmaamay arrintaasi wasiirada arrintani ku eedaysan ayaa waxa ay kala yihiin cabdiraxmaan ducaale beyle jamaal xasan maxamed iyo saciid xuseen ciid waxayna aad ugu dhow yihiin madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaada maxamed cabdilaahi farmaajo iminka ayaga ayaa laga doonayaa 35 milyan oo dollar meeshii ay ku baxday ama halka ay ku hayaan inay soo caddeeyaan dowladda federaalka ayaa hore loogu eedeeyey inay xayireen lacago deeq ahi oo loogu talagalay fatahaadaha magaalada beledweyne iyadoo mashaariicdii talyaaniga ee magaaladaasine aanu weli bilaabmin si kastaba ha ahaatee lacago fara badan ayaa lagu tabayaa dowladda iyo farmaajaha waqtigiisa dhammaaday dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo dib u celisay qaadda ay dalka u soo wadeen ganacsato reer kenyaan ahay ganacsatada qaadka ee kenya ayaa shaaciyey inay ku hungoobeen soo celinta xiriirkii soomaaliya iyo kenya kadib markii laga xiray qaad ay u soo dhoofiyeen magaalada muqdisho dowladda soomaaliya ayaa weli fasaxin qaadka kenya in la keeno gudaha dalka waxayna ganacsatada kenya sheegeen in soo celinta xiriirka kadib ay filayeen in qaadka ay soo dhoofin karaan waxayna saacadihii lasoo dhaafay qaad fara badan geeyeen garoonka diyaaradaha nairobi ganacsatada ayaa sheegay in qaadka ay geeyeen garoonka laga xareeyey markii ay dowladda soomaaliya diiday in qaadka lasoo geliyo caasimadda taasi oo la rumaysan yahay inay keentay tallaabadii ay shalay dowladda kenya ku joojisay duulamaadyadii ka imaanayay soomaaliya iyo kuwa aadayaba nuuriye cabdi nuur xasan oo ka tirsan ganacsatada qaadka oo la hadashay idaacadda b b c da ayaa sheegtay inay khasaare lixaad leh ka soo gaartay qaadkii laga xareeyey iyadoo ay sheegtay in lacagihii ay ku shaqaynaysay ay soomaaliya ugu xayiran yihiin sida ay hadalka u dhigtay waxay tiri waxaa nagula yidhi soomaaliya iyo kenya way heshiiyeen qaadkiina soo rarta garoonka diyaaradaha ayaan geynay kadibna waa nagala xareeyey waxaana markii dambe nagula yidhi soomaaliya qaad dhulkeeda ka degaayo ma lahan ayay tiri sidoo kale waxay sheegtay inaysan xilligaani jirin cid ay kala xisaabtamayso islamarkaasina ay kala socdaan qaadka ay geeyeen garoonka diyaaradaha kadib markii ay xareeyeen ee lagu wargeliyey in soomaaliya ay diiday in dhulkeeda laga dejiyo qaadka kenya warbaahinta ayaa ogaatay in qaadka ay ganacsatada kenya rabeen inay u soo dhoofiyaan soomaaliya ay ishortaageen dowladda ayada oo la fulinayo go'aankii hore ee loogu joojiyey qaadkaasi waana sababta la fahamsan yahay inay kenya ugu aargudatay shalay inay joojiso dowladmaadyadii dalka kenya dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble oo dalka dib ugu soo laabtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa soo gaaray dalka kadib maalmo ugu maqnaay dalkaasi sacuudi carabiya waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadde ku soo dhaweeyey wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur iyo xoghayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxda la socotay ayaa dalka sacuudiga u tagay inay soo cumraystaan dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.